sidii ay u furfurantay isfahamka siyaasadeed oo ku dhisan horumarka iyo weliba isu socodka ganacsiga ayaa waxaa maanta magaalada muqdisho soo gaaray madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwaaki iyo weliba wafdi ballaaran uu hoggaaminayo waxaana madaxweynaha soo dhaweeyay dhigiisa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo wasiirro xildhibaano guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho iyo weliba mas-uuliyiin kale intaa kadib waxay madaxweynayaasha ay salaan sharafeed ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kuwa baambeyda oo garaacaya astaanta labada dal madaxweynaha iyo weliba mas-uuliyiinta uu horkacayay ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada soomaaliya iyadoo intii ay waddada kusii socdeen ah ay soo buux dhaafiyeen dadweyne watay boorar ay ku qoran yihiin soo dhaweyn iyo weliba astaamaha labada dal waxaana ay ku dhawaaqayeen ereyo soo dhaweyna labada madaxweyne ayaa markii ay soo gaareen madaxtooyada waxa ay kulan ku qaateen xafiiska madaxtooyada soomaaliya Asiyaas Afwaaki ayaa la filayaa in magaalada muqdisho uu ku joogo booqasho laba maalin ah waxaana inta uu magaalada muqdisho joogo uu la kulmi doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya madaxweynaha dalka Eritrea ayaa Soomaaliya u yimid casuumaad gaar ah oo ka helay dhigiisa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo waxaana la filayaa in labada madaxweyne ay ka wada hadlaan arrimo dhowr ah oo uu ugu horreeyay xoojinta xiriirka labada waddan booqashadan maanta madaxweynaha dalka Eritrea oo ku yimid magaalada muqdisho ayaa daba socota booqasho bilooyin ka hor madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay magaalada asmara ee caasimadda dalka Eritrea cabdullaahi cabdirasaaq aadan cazaani tv ga caalamiga ee star magaalada muqdisho